xaafadeedka soo baxay afiyeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo noqol ka mid ah soo gaaray xafiiska wadqabarka telefishinka madaxa banaani Star TV ayaa waxa uu dhignaa sida tani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro isagoo ku hadlaya magaciisa hoggaanka sare ee xisbiga fulinta garabka haweenka iyo dhalinyarada xisbiga gudoomiyasha gobolada xisbiga laamaha dibadda iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga waxa uu munaasabada sanadka cusub ee islaamka ee hijriyada awgii hambalyo u dirayaa guud ahaan bashcuubta islaamka gaar ahaan shacabka Soomaaliland meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan gudoomiyuhu waxa ilaahay uga baryaa inuu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shucuubta islaamka guud ahaan ba sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo barqad iyo baraare nololeed xamsadarha telefishinka madaxa banaani Star TV